السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ذا لدرهان تيمبا ملك ستون نغا داو نيسان كسور دبوا ذا وروحان يدنكا هيني قودة هان سومالي ذا عالم كيتي سكاليه واركو نوح يدنكا يمن ايا حرون تا تلبيشن عالمي غا يستار وكل ايهي مغالي ذا هرقيسا وحان ايدي اخري ايا اني غوا عبد السلام احمد عوادة قودة بضا ورركا يغا وغوا وين نوحا كم ذا حكومة سومالي لان ايا قوانا كوجهان kiniisad soddon sano ka dib looga furay magaalada Hargeysa soo saartay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Khayr ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay dugsiga General Kaahiye oo la xiriirta isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Magaalada Burco waxa ka dhacay mudaharaad laga soo horjeedo dawladda hoose ee degmada Burco dowladda talyaaniga ayaa waxay sheegtay inay maraakiib dagaal u direyso waddanka Liibiya dowladal kuwaas waxay hayaan qaar ka mid ah qodobada wararkayaga inta aanu gelin warkoo faafasan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayisiisa